madaxweynaha maamulka meel gaarka ee koonfur galbeed ee dalka Soomaaliya Shariif Xasan ayaa waxa uu ka degay oo dib ugu laabtay magaalada Baydhabo halkaas oo isaga iyo wufdigiisa si diiran loogu soo dhaweeyay Aadan Geesay ayaa faahfaahinaya warkaas oo Baydhabo ka soo diray madaxweynaha maamulka koonfur galbeed Soomaaliya ee maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayaa si diiran loogu soo dhaweeyay xarunta gumeelgaarka maamulka koonfur galbeed Soomaaliya ee magaalada Baydhabo waxana soo dhaweeyay madaxweynaha qayb ka ahaa xubna ka tirsan golaha wasiirada maamulka koonfur galbeed Soomaaliya ururada bulshada rayidka qaybooda kala duwan waxana soo dhaweeyaytaasi kadib madaxweynaha maamulka koonfur galbeed Soomaaliya qolada wardoonka uu kula hadlay xarunta madaxtooyada maamulka koonfur galbeed Soomaaliya ee magaalada Baydhabo waxa uuna ka warbixiyay safaradii uu ku maray dalalka Ethiopia Kenya iyo waliba magaalada Muqdisho caasimada dalka Soomaaliya waxa uu sidoo kale madaxweynaha maamulka koonfur galbeed Soomaaliya uu ka hadlay ka qaybgalka munaasabada caleemasaarka madaxweynaha maamulka Jubaland Maxamed Axmed Islaan Axmed Madowe uu ka qaybgalay ana safar jirni ani wafdiga Ethiopia sana walaan dowlad Ethiopia ka baad Kenya marnay ka baad Muqdisho ka baad waliba sana Jubaland ha boqani madaxweynaha la doorani Axmed Maxamed Islaan waxaan madoobay kulli walaal badan ha ku wada hadalnay marka runtii iyadan waliba rajaynayaa in walaal wali dhibaato ku jiri dadkaasi iyo nasiinimada iyo dowladnimada iyo nagaan ka hagaagto walaal si nasiib rajaynayaa sawiraalaha ee gaabantina wali sida degan yihiin kan wali sida degan yihiin wali fadaaga sawiraalnimo ee wada walaashe dowladnimo ee soo federaalka hirgala oo waqtiga oo lagu kuntay militina doorashada oo aalamka isbeddelka isugu hayay leen hela wali fadaana inta oo heegay gaaban walaha tinninka doran cadawga oo jira oo koob in la miisid intii tumun lagu deero dawlad diidka la waad si kastaba ha ahaatee madaxweynaha maamulka koonfur galbeed Soomaaliya iyo maashiisa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayaa waxa ay salka ku haysaa xilli odayaasha dhaqanka koonfur galbeed Soomaaliya looga fadhiyo 20ka Sebtembar inay soo xulaan xildhibaanada matili lahaa guud ahaan shacabka koonfur galbeed Soomaaliya isla markaana uu yeelan lahaa maamulka koonfur galbeed Soomaaliya Aadan Xasan Cismaan Aadan Geesay TV-ga caalamiga Somali Cable Baydhabo